in cabdile maadaama madaxweyne soo maray oo nin ethiopia kasoo shaqeeyey ahay in arrintaas lagu soo diro xoogaga tplb si gaara ula kulmeen oo ku codsadeen doodooda inay ku daraan maadaama la fasaxaya maxaabiista tplf oo dhan ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha xiran. kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida ka joogta. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaadda, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan ku soo qaadan doonaa guud ahaanba xaaladda ka taagan dalkaasi etoobiya, iyadoo ay dhowaan dowladda etoobiya iyo kooxda tblf ay dalkaasi koonfur afrika gaar ahaan magaalada britoria ay ku kala saxiixdeen heshiis nabadeed oo lagu soo dabaalayo colaadda in dhowaalaba ka jirtay waqooyiga dalkaasi etoobiya. dhanka kale waxaa jira arrimo ka taagan dowlad deegaanka soomaalida oo xasaasi ah. arrimahaasi iyo qodobo kale ayaan daawadayaal barnaamijkeenna ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamijka aalaba ila faaqida saaxiibka shide oo inta badan aalaba ka faallooda arrimaha etoobiya. Shide, kusoo dhawow. Waan dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay hudud. Shidow, haddii aan kugu bilaabo, waan u soo noqon doonaa xaalad ma garanaysaayey deegaanka soomaalida iyo kooxo in dhowaalaba ku sugnaa magaalada Nairobi oo la kulmay saraakiishi wadahadalka ciidamada etoobiya iyo tplf, iyaguna ma garanaysaayey qeybta kale korjoogeyn ka ahaa oo doonayey in ay ma garanaysaayey la kulmeen sidaan xogta ku helay kooxdii tplf si loo soo daayo ninkii hore lagu magacaabi jiray cabdi maxamuud cabdi iley. Qeymahaasi waan usoo noqon doonaa, laakiin bal marka hore waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo xaaladda etoobiya, gaar ahaan waqooyiga etoobiya siday tahay maadaama heshiis la kala saxiixday. Waxaan arkaynay war saxaafadeed soo baxay ayaan arkaynay, maxaa ugu dambeeyey? Hudhudow, dalka etoobiya xaaladdu aada bay u cakiran tahay, fari kuma qodno. colaaddu weli halkeedii bay taagan tahay, hase yeeshee sidaa haddana waxaa jira olole lagu doonayo in guud ahaanba colaadda gobolka tigreega lagu soo afmeero, iyadoo welina ay furmaha dagaalka hubka aadka u culus ay soo adeegsanayaan xoogagan u hardanka weyn ka dhexeeyo waa tplf iyo xoogagan wejiyada badan leh dowladda federaalk ethoobiya, xoogaga axmaarada oo iyaguna geestooda bunka ka tumaya, iyo eritriyaanka oo iyagu noqday caqabadda koowaad ee gobolka tigreega mar kale la soo daristay, iyadoo sidii la wada ogsoonaa madaxweynaha dalka eritriya siyaasi afaweerke uu sheegay in ay yihiin xoogaga tplf afris aan dhaho maska loo yaqaano afriska oo ku dhex nool etoobiya intuu kaasi jirana inay etoobiya nabadeeda weligeed aan laga salgaadhaynin. dowladda etoobiyana ugu baaqay inay dhanka ka fiiriso xoogaga tplf, dhanka xumaanta ka fiiriso, marnana ayna soo dhaweysanin tplf. eritriyaankuna ay markasta diyaar u yihiin inay garab siiyaan dowladda etoobiya heshiisyadii horey gaadheenna ay dhaqan gelinayaan oo ku salaysnaa in tplf gebi ahaanba la dhaafiyo gobolka tigreega. marka weli colaadu way taagan tahay, dagaaladu way socdaan. sidoo kale haddaan qodob raacsado, xoogaga tplf saacadii lasoo dhaafay waxay baaq aada u culus ayay golaha ammaanka qaramada midoobay u direen iyo dalalka inta badan daneeya xaaladda dalka ethoobiya iyo xoogagii dhexdhexaadiyaasha ahaa ee midooda afrika, midooda yurub, iyo dalalka maraykanka iyo reer yurub oo dhan. guud ahaanba waxay u direen baaq aada u culus oy ku sheegeen inay eritriya ay rabtay gebi ahaanba inay fashiliso nabaddii la rabay inuu gobolka tigreega lagu soo dabaalo, ciidamadooduna ay dagaalo culus kula jiraan xoogaga eritriyaanka, weeraro cir iyo dhulahna ay qaadeen ciidamada dalka eritriya. saacadihii lasoo dhaafin eritriyaanku ay dad raydo aada u tira badan ay ku xasuuqeen waqooyi galbeed tigrey, halkaana ay dagaaladu kasii xogeysanayaan marba marka ka dambeysan xaaladdu ay cirka isku sii shareereyso. Shidow, waxaa la tilmaamayaa in ay ku dhawaaqeen kooxda tplf in aysan marraba aysan hub ka dhigaynin ilaa ay ka baxdo dowladda eritriya. marka markii aad qiimeysay dowladda eritriya, maadaamood xaaladda siyaasadda ee dalkaasi etoobiya aad inta badan indhaindhayso, ma isleedahay dib ayay uga bixi doonaan eritriyaanku mise xaaladdan way sii murgi doontaa baad isleedahay? Eritriyaanku in ay bixi doonaan way iska adag tahay. eritriyaanka inay baxayaan hawshoodu wax la dhayalsan kara maaha. eritriyaanku waxay doonayaan gebi ahaanba tplf oo meesha ka baxday dhulka loo yaqaano waqooyi galbeed tigrey iyo deegaanada kale ee
inta badan ay Eritrean ku sheegtaan waxay rabaan inay bila shuruud ku qaataan een Eritrea oo dawladda Ethiopia kamid ahna ma suurta galeyso dhul Tigray in la qaato ayagoo dawladdi kamid ah Ethiopia wada jirto oo wada socotana Eritrea uma suurta galeyso inay taaka kamid Ethiopia xorta ay qaadato marka Eritrean ku meesha ay ka baqayaan waxa waa in Ethiopia nabada ayay ku soo jeesid marka ayaga maslaxadooda waxay ka dhacarkeen inay markasta colaada Tigray ay sii taagnaato haddii TPLF iyo maskaxda Tigray la waayana cid ka daba hadlayo kalena inay jirin oo soo jeeynaysa Ethiopia kale marka waxay ku dagaalamayaan waxa waa inay maskaxda Tigray ay meesha dhaafiyaan oo ah gabrasiyon geeta jawreeda ee ragii kale saraakiisha ay sarsare iyo ee kamid ahaayeen xogagii soo maamulaya Ethiopia marka saraakiisha hore Tigray ay rameen gabi ahaanba inay waxay khaarijiyaan iyo wax ay gacanta ku dhigaan ay ka dhigaan marka colaadan Tigray xaaladeedu ma sahlana waxayna u egtahay ama hadda ay u socotaa gabi ahaanba inay burburi doonto heshiiska nabadeed ee dhawaan lagu gaaray dalalka South Africa iyo Kenya ee lagu gogol xaadhayay in ay TPLF ay mar kale la midowdo dowladda Ethiopia ayadoo hawshaasi laga duulayo waxaad moodaa inay hadda ay xasaadaashu ayna aad u fiicnayn shidow aad iyo aad baad u mahadsan tahay inta ayna gudagelin ee qodob xasaasi ah oo ah madaxweyne hore ee deegaanka ninka lagu magacaabo Cabdi Ilaahay oo de in dhawaale aba soo xukumayay dhibaato fara badan de deegaanka Soomaalida ka geystay intayna qodobkaasi iyo siidayntiisi xogaha ka soo kordhay ayna gelin waxaan rabaa bal dawladda deegaanka Soomaalida ee haatan uu madaxweynaha ka yahay Mustafa Maxamuud Umar waxaa la sheegayaa deegaanka Soomaalida inuu musuq xareeyay Ethiopia ay number 1 ka galeen marka arintaasi xaqiiq wax marayaan deegaanka Soomaalida waxaa ka jira maamul xun iyo deegaanka Soomaalida waxaa ka jira maamul aan kala dambeyn lahayn iyo system dowladnimo toona aan ku dhaqmeynin laga soo bilaabo madaxweynaha dowlad deegaanka ilaa gudoomiye qabaladyada waaxidyada guud ahaan way ka sameeyeen musuqmaasuqa deegaanka waxaa ku habsatay xoogaa qurba joog ah oo dhaqaalaha ururinaya dhaqaalahan u diraya dibadaha laga yaab reerahooduna inay qurbaha u wada joogaan kooxaha deegaanka ku habsatay dowladda Ethiopia sidoo ra'iisul wasaaraha Ethiopia sheekh Dr. Abiy Ahmed mar uu golaha baarlamaanka lahaday wuxuu sheegay inay jiraan shakhsiyaad qurba jooga oo deegaanka deegaanka kamida dalka Ethiopia waa sidoo hadalkiisa si asoo si toos ah aan u saarin carabka deegaanka Soomaalida inay jiraan shakhsiyaad ka taajiray dagaalka lagu jiro xogaga TPLF iyadoo dalweynaha Ethiopia uu dhaqaalaal aan la daala dhacay colaad uu la daala dhacay deegaanka aad u tira badan marka deegaanka Soomaalida laga reebo ay dagaal xoogan ka soconayaan dawladda Ethiopia ay kharash la'aan aan ay la daala dhacayso oo dawladdu khatar ugu jirtay inay gabi ahaanba ay meesha lagu kala dareero ay hadana wuxuu sheegay shakhsiyaad inay ka taajireen colaadda gobolka Tigray oo waqti iyo fursad lagu xisaabtamo la waayay ay jiraan marka wuxuu sheegay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia inuu magacaabay gudigaas todobaad xumnooda ay la dagaalami doonaan musuqmaasuqa ragga ka taajiray dagaalka gobolka Tigray ee hantidii iyo dhaqaalihii lunsaday ee waqtiga loo waayay lagu dagaalamo ama lagu xisaabtamo ama guud ahaanba dhaqaalaha ay dhoofinayaan lagu xakameeyana inay la xisaabtami doono sharciyan la horkeeni doono una sheegay ayagu way hurdaan anagu waan soo jeednaa buu yiri waana la soconaa talaabo kasta ay qaadayaan tumoogan maaha taana u dhigi doonaana ka daran buu yiri waana ka soo matan doonaa buu yiri xoolaha ay qaadeen waana soo celin doonaa buu yiri marka deegaanka Soomaalida wuxuu koob ka yahay number 1 ka yahay deegaanada uu musuqmaasuq la dagay ee lagu xanta inay hantidii deegaanka dhan ay dhoofinayaan dadka rayidka dowlad deegaanka Soomaalida waa dad cayir ah xoolaha ka dhamaadeen dadku ganacsata maaha deegaanka Soomaalida waa meel siisa Ethiopia uu ka xiran yahay caalamkan uu ka xiran yahay waa meel go'doona oo zeera marka haday xaaladu saatay waxa loo maleynayaa gudigaasi inay meelaha ay target ka saari doonaan inuu koob ka yahay deegaanka Soomaalida ee dhanka kale ee shidow hadii aan u soo noqono waxaa la sheegayaa dadka nimanka kabaneedka ka ama maamulka ugu sareeya inay yihiin nimanka ka daajiray sidoo kale waxaa jira xog la hayo in qaar kabaneedka dawlad deegaanka ka tirsan in hoteelo ay ka dhisteen dalalka Kanada iyo Mareykanka in ay taraagyo ka iibsadeen oo cadeymihii la hayo marka ma isleedahay qoladan baaritaanka ku sameynaya ee heer deegaan maadaama nin Soomaali uu ka mid yahay inay laalush qaataan arintaasi ay magaranaysay guldulooyin u yeelan ma laga yaabo way dhici kartaa nin kasta su kasta wada kasta isku badbaadin karo ama hantidiisa uu ku ilaalin karo uu sameynayaa laakiin ilama inay taasi ku hor istaagayso maxaa yeelay deegaanka Soomaalidu hanti badan budget aad u tira badan ayaa soo gala kamana muuqata goob la dhisay oo hadda maanta la dhigi karo hantidaas ku baxday dowlad deegaanka Soomaalida oo horumarinada bulshada loo jeedmay inta badan bulshadu waxyaabaha aasaasiga u baahantay waxa kamida caafimaadka biyaha iyo waxbarashada saddexda dowlad deegaanka Soomaalida zero ka jooga
marba markaa dad xaaladdu ka dareysaa halkii hore ay joogtin bay wili taagantahay waxana hoos wax kor uga baxay male marka xaaladda dowlad deegaanka Soomaali wax shakhsiyad lacag yar bixiyaan iyo laaluush yar lagu xakamayn kara ma hawshu intaas way ka weyntahay marka waxaan maleen xubnaha dowlad deegaanka Soomaalida ugu sarreeyo hoggaamiye inuu godkooda biyo ugu soo galay dowladda Ethiopiana hadda cilada koobada haysta waa xoogagan tigreega hadii xoogagan tigreega arintoodu ay soo gabagabowdo meelaha weerarka xoogan ka bilaaban doono inay jigjigi caasimada dowlad deegaanka Soomaalida la iskugu iman doono badan tahay hadii aan u galo qodobkeena ugu dambeeya ee aan barnaamijkeena ku faaqidayno shido waxaa jira in dhowaan wada hadalkii kooxda TPLF saraakiil ka socotay iyo dowladda Ethiopia ka dhacay Nairobi ay yimaadeen sida aan wararkii horeba ku baahinay saraakiil sarsare oo la shaqeyn jiray nidaamkii hore ee Cabdi Ilay kuwaasi oo yimid magaalada Nairobi kadibna kooxdi TPLF afka u dhaweeyay si dadka ugu faraha badan ee dowladda federaalka Ethiopia ay fasaxayso si loogu soo daro Cabdi iyo magarnaysa koox tiimkiisa la socotay oo ku xiran magaalada Addis Ababa arintaas maxaa ka soo kordhay niyo aad iyo aad baad u mahadsantahay arintaas way jirtaa bariyaha media way ku jirtay hadal haynteedana aad baa loo hayay dad badan oo hawshaasi u dhundaleen ama dabagal weyn ku sameeyeen xaqiiqda dhabta ay soo ogaadeen xaqiiqda dhabta waxay tahay Cabdi Ilay sida la wada ogsoon yahay xisbiga EPRDF ee dalweynaha Ethiopia muddada dheer soo xukumay ee xogaga Tigreegu ay ka mid ahayn hoggaanka ay u hayeen shaqsi wuxuu si weyn uga dhex muuqday wuxuu ahaa saraakiish ugu sarsareysa inta badan go'aannada ay ka go'aan markii laga soo reebay xogaga TPLF waxaa la dhigi karaa madaxweynaha dowlad deegaan ee TPLF soo raacay waa xagga awoodaha iyo baawarka iyo xisbigaasi aaminaadda iyo jiritaankiisa ragga sida weyn ugu shaqeynayay yuu kow ka ahaa sida ay tahay xogaga TPLF markii hadda dowladda Ethiopia wadahadalada ay ugu furmeen magaalada Nairobi iyo South Africa ba waxaa la sheegay shakhsiyaad Cabdi Ilay aad ugu agdhowaa ama raggii asagu soo carbiyaha baryahan qurbaha iyo ku sugnaa inta badan caalamka intis kale u kala firxaday inay si weyn ula soo xiriireen dhexdhexaadiyaasha oo midowga Afrika iyo midowga Yurub iyo gudaha siyaasiyiinta kale Afrikaanka ay arrinta ka shaqeynayay inay si weyn ula soo xiriireen goobihii wadahadaladu ay ka socdeen inay yimaadeen kadibna ay hawshaasi ay ku soo dareen wadahadaladii ay gudagaleen halkaana ay kaga soo dareen in Cabdi Ilay maadaama madaxweyne soo maray oonan Ethiopia ka soo shaqeeyay in arrintaas lagu soo daro xoogaga TPLF si gaar ah ula kulmeen oo ku codsadeen doodooda inay ku daraan maadaama la fasaxay maxaabiista TPLF oo dhan ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha xiran maadaama madax TPLF ciidan ka yar ay xiran tahay oo ragga ganacsatada ee Ethiopia dhan ka shaqeyn jiray amaanta xabsiyada ka buuxaan oo xataa kuwa dowlad deegaanka laga qabtay ee tifo jiraan oo guryahooda dabaqay kula jigjigay guda iyo caasimada dowlad deegaanka kula ay jiraan oo xirxiran in Cabdi Ilay meesha lagu soo daro ay raggaas soo bandhigeen arrintan laga aqbalay sida muuqaalada ka muuqata sawirada inta badan laga soo qaaday goobaha ay wadahadaladu ku dhacayeen rag Soomaaliyeed ay qabanayeen kaameroyinku oo inta badan aad suqarinay oo hawshaasi si weyn u dhanduleelay marka waxaa cad in Cabdi Ilay hawshiisa lagu jiro sidoo kale haddaan ku darsado waxaa jira magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Ethiopia shakhsiyaad la sheegay inay ka wadaan inay Cabdi iyo kala dabqadeen rasuulaha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed oo sidii loo ogsoonay Cabdi iyo rasuulaha Abiy markood hore wax weyn kama dhaxaynin khilaaf weyn ma jirin Cabdi umbaa asna wuxuu damcay inuu TPLF wali amarkeeda si shaqeeyo rasuulaha Ethiopia wuxuu yiri wani kursigaaga hayso Soomaalidaana maamul ana ila shaqeey isku fikrad aan ka aamino wadada Arabiya Ethiopia inuu jeexana ila soo raaciyaga horeban Cabdina hawshaan baa u cuntay weeday maadaama waqtigaas uu awoodo badan sibiday isla lahaa xoogan TPLF suurtagal ma inay karkaar la weydaariyo haddana Cabdi waxay la tahay inuu garwaaqsaday wax kasta oo jiray iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia ujeedadiisa daniisa dhan inuu hadda filimay u badan tahay marka hadda waxa la leeyahay waxa jira kooxo ra'iisul wasaaraha kulamo xasaasi la qaadanaya Cabdina u tago xabsa ku booqda oo kasoo dhaadhicinaya maadaama oo lagu guda jiro in Ethiopia cusub la dhiso waji cusub loo jeheeyo xoogga Tigreegu ay markala federaalka iyo Addis Ababa ay kasoo dhex muuqdaan inay asna lagu qanciyo inuu siyaasadiisa hore ka tanaasulo ra'iisul Ethiopia uu la jaanqaaday Abiy Ahmed si Abiy Ahmed ay si toos ah wada kulmaan maadaama Abiy markii horeba uuna Cabdi colaad gaar ah u qabin hase yeeshee siyaasad la isku gafay oo la isku garan waayay iyo shakhsiyaad Soomaali oo gadaasha ka riixay oo Cabdi caqabad kale u arkay ay hawshaas jirtay in hadda waxaad moodaa Cabdi Ilay maalmaha soo socda inuu mar kale kasoo dhex muuqan doono media shida aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay shidi oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda ee dalkaasi Ethiopia waxaana daawadayaal naga xasuusinaa in hadda kadib aan barnaamijkeena ku soo qaadan doono ku lafa guri doono arrimaha dalkaasi Ethiopia gaar ahaan dowlad deegaanka oo inta badan aan indhahaas saari doono musuqmaasuqa iyo dhalinyarada shaqo la'aanta ee ka jirta deegaankaasi daawadayaal sii shargareeya barnaamijka oo la wadaaga saaxiibadiina
si uu meelo fog fog u gaaro oo ay baan idinku mahadcelinaynaa intaan daawad yaal dib barnaamijkan mid la mid ah ugu kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa aniga saaxiibka heshiida sida iyo nabadgelyo.